anigoo ah mahad cali nuur oo ka tirsan odayaasha deegaanka degmada jiriiban ceel gows biyaha fadhiistay marka koowaad waa barwaaqo rabbi nagu manaystay dadka deegaanka ama miya ha ahaadeen ama magaala ha ahaadeene marka uu saanoo kale balliga u buuxsamana waxaa lagu soo dhaweeyaa farxad iyo iyadoo loo arkaya inay tahay barwaaqo sababtuna waxay tahay haddii uusan ceelku saasoo kale u doogan

la buuxiyo ama booskiisa laga saaro waxaa dadku u arkayaan in balligu gurayo ceelku gurayo oo dawrayo maadaama uu yahay balligaani waalkii biyaha u celinaye oo ceelka doojinaya maadaama uu yahay sidaa daraaddeed balligu waana bilicdii waana doogi in qashinka laga ilaaliyo oo dadku ilaalsado oo nadaafadiisa aada loo ilaaliyo oo fayadhowr loo sameeyo oo xiliyada saanoo kale markay tahay qashinka iyo wasakhda laga ilaaliyo saasuu ku wanaagsan yahay daafihiisa oo kalaa waxaa lagu shubaa naafto si aysan uga dhalan kanacada iyo dulinka kale oo dadka waxyeela marka in nadaafada qashinka geesaha looga shubayana laga ilaaliyo naaftona lagu shubo oo kanaca inaysan ka dhalan laga ilaaliyo baa bilicdiisii iyo nacfigii kaleoo ceelka uu kulahaa intaba lagu wada heli karaa ceelku balli buu ahaan jiray balli oolobiyuhu galaan dabadeedna ceelka doojiya dadku marka waxay aamminsan yihiin haddii balliga biyo galaan in ceelku biyo yeelanaya sanadkaas iyo sanadka ka dambeeyaba haddii se biyo ceelka aysan gelin sidaa la arkayba ma yeesho biyo ku filan cabitaan xilyada diraacdoo kale waaba qallalaaba matalan sanadihii hadda aan soo marray oo abaarta aha dhowrkii sano o abaarta ahaa oo aan soo marray biyo ma gelin diraac kasta biyo lagama cabi jirin baliga markaysan biyogelin ceelku waa qalali jiray si dhib ah baa afar iyo labaatan saac baa waxaa laga dhaafin jiray hal booyad oo sodonla ah haddana adiga arkay oo heerka uu maraya wax dhaafin karaa ma jiraan haddii toban booyadood lagu fayliyo taasi marka waxay caddayn kugu tahay inuu weel yahay biyaha u celiya balligu